xogayihii hore ee degmada togwajaale salaadiin dhalinyaro cuqaal iyo waxgaradka miid ka mid a beelaha dega gobolka marodijeex iyo weliba gabiley oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somalilan ayaa waxay dhambaal la hambalyaa u direen madaxweynaha cusub ee ku guulaysta talada qarankani somalilan mudane muuse biixi cabdi iyagona hambalyadani diraya waxa ay yidhaahdeen hambalyenayaa guddoomiyaha mar waan hambalyeynayaa oo guusha xisbiga kulmiya ee uu gaadhay oo aanu qayb libaaxla ka qaadanay iyo dadaalkii aanu u soo marnay iyo guusha aanu gaarnayba waan hambalyaynayaa guud ahaan xisbiga iyo cid alla ciddii xisbiga ka soo qayb qaadatay hawshiisa ee dadaal gelisay ee juhdi gelisay ee maal iyo muruqba gelisay iyo maskaxba waan hambalyaynayaa ee maasha guusha xisbigu gaadhay keentay mar labaadna waanambalynayaa maanta in ilaahay guusha la gaadhay uu garab galo oo ilaahay xilka garansiiyo oo ilaahay cadaalada iyo wanaagga iyo sinaanta somalilan uu garansiiyo waxaan usheegayaa ummadda somaliland maanta in isbedelka dhacay uu ka duwan yahay kii shalay lagu kaambeyngaranayay axsaabta saddexdaa laakiin maanta aynu sideeno taytal keliya oo ah somalilan ilaahay waxaan ka rajaynayaa somalilan inay noqoto tii hore uga socoto halkii ay maanta joogtokatanyankana salaamana madaxweynaha cusub ee la doortay shanta sane ee soo socda mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdillaahi zaylici cabdiraxmaan zaylici waxaanu leenahay mudane madaxweyne waxaanu kuu rajayneynaa ooanu kuugu hambalyayneynaa oo aanu kuugu ducaynaynaa in aad noqoto madaxweynihii ugu cadaaladda badnaa somalilan oo aannu kuu rajaynayno inaad dadka ku dhaqdo cadaalad iyo sinnaan iyo midnimo annaguna sidaa ayaanu kuula garab joognaa duco anu kuugu ducayn anaga oo ah beeshii horena kuugu ducaysay iminkana kuu ducaynayno oo kuugu ducaynana inaad noqoto madaxweyne cadaalad iyo sinnaan dadka ku hagaa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan tahniyad qaaliya aada noogu qaali ahayd aanu halkan uga dirno muxuu ahaayey madaxweynaha mustaqbalka enilaahay uu soo gaarhsiiyey muuse biixi cabdi iyo kuxigeenkiisa cabdiraxmaan seylii waxaa kaloon halkan u raacinayaa duco horeba beeshu way gu ducayso in ilaahay uu garab galo oo uu xilkaa ku guuleysto way gu ducaysay maantana beeshu waxay ducadii duca lamid ah la garab taagantahay in ilaahay xilka u fudaydiyo oo uu xilkaa ilaahay ku asturo waayo aa xil qaaliah waxaan qodob ku darsanayaa runtii aada qaali noogu ahaayoo qof kastoo muwaadina marka uu dhegta saaro uu aad uga helay madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexda xusbi xusbiga kulmiyo oo keliyi muu guulaysan ee waxaa guulaystay buu idhi somaliland oo dhan waa eray runtii qof wal oo caqlilaba deeqay aadna runtii mxuha qof kastooo muwaadina gelglay waxaa kaloona isna aad iyo aad hambalyo ugu dirayna madaxweynaha waktiga uu ka dhamaaday sida dimuqraadiyadda ah udhiibay axmed maxamed maxamuud siiraanyo waxaanaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay mudane muuse biixi cabdi xildiid iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan sayrici waxaa kaleon aan hambalyo halkan uga diranaya madaxweynaha qaranka ee hadda xilka kasii degaya mudane maxamed axmed maxamed maxamuud siiraanyo waxaan kalon halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa shacabka somaliland